oo maxaa la yidhaahdo ka ilaalinayay nimanka maleysiyaadka ah ee soo fadhiistay ee dhiigdoonatada ah ee soo fadhiistay oo muuse buuxbixi hoggaamiye oo ka mid ah oo dadka argagixisada ah waa argagixiso waxaad ku garanaysaa inay argagixisan yihiin haddaad aragto qof habeenkii kuuraynaya oo bini aadan nabad u seexday ku kuuraynaya waa argagixiso argagixiso kaasaa la dhahaa marka argagixisadii ilaahay guusha ma siinin waxay doonayeen inay bililaqaystaan magaalada hadaaftimo inay bililaqaystaan laakiin nasiib wanaag wiilashii joogay wixii dhintay moogay intii kale ayaa difaacday oo maxaa la yidhaahdo ay ka cabsadeen oo ka carareen waxay ku noqdeen meeshii hadda joogeen oo ahayd yube laakiin mid baan u sheegayaa reer sanaag miday u yihiinba mid baan u sheegayaa waxaan idiin sheegayaa ciidankaas sanadkii horena waa idiin sheegay haddana waa idiin sheegayaa horta wixii halkaa ka dhacay waxaa ka mas-uula muuse biixi waa mas-uulkaa isagaa lagu maxakamadayn doonaa insha allah waa godob isaga u taalla waayo muuse biixi wuxuu rabaa dal iyo dal aanu lahayn oo ku shaqo tago oo ku lacag qaato buu doonayaa gobolkana aanu waxba u qaban muuse biixi waa qabiil jeegaanaysan oo aan ahayn dowlad ahayn sidaa darteed waxa weeye muuse biixi wax alla wixii uu sameeyo maaha wax litijda ah oo ama dowladnimo uu ku sheegan karo maahan cid alla ciddii muuse biixi hubaysa ama lacag siisa iyo cid alla ciddii maxaa la yidhaahdo ka qayb qaadata dagaalada sokeeye ha ogaadaan inay u yihiin maxaa la yidhaahdo iyagu ay u qoolan yihiin ama ay countable u yihiin reer sanaag waxaan leeyahay waxaad leedihiin geesinimo aan weligiin qof kale oo maxaa la yidhaahdo soo duulay aanu idinka guulaysan dhulkiina waxaan idinku boorinayaa inaad dhulkiina ka saartaan ciidamada doolka ah ee dhiig doonatada ah ee argagixisada ah ee sanadka idin dhex fadhiyey sanadka idin dhex fadhiyey dhiiggoodu waa xalaal.